urur siyaasadeedka iftiin ayaa xafiisya ka furtay gobollada maroodi jeex, saaxil, togdheer, sanaag, sool iyo weliba awdal. Sidoo kale mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka iftiin ayaa maanta shaaciyey waqtiga rasmiga ee la qabanayo shir weynaha ururkaasi, waxna faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi oo uu horkacayo cabdiqaadir coli hobsiiye oo ku magac dheer madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ama bahweynta urur siyaasadeedka iftiin dabadii gudubo meel kastay joogaan, inaynu maanta bisha 2020 aynu ka wada furnay dhammaan gobollada oo dhan xafiisyadii urur siyaasadeedka iftiin insha allah, lixda gobol ee ugu waaweyn waddanka uu qabsoomi doona maanta bishu tahay 17 ilaa 18 insha allahu tacaala. Gobolka maroodi jeex halkaasuu ka qabsoomi doona insha allahu waa 17 bishan dambe iyo 18. Marka waxaan ku baraarujinayaa runtii dadweynaha ama bahweynta urur siyaasadeedka iftiin ee meel kastay joogaan dabad iyo gudaba inay waqtiga ilaaliyaan insha allahu tacaala, kana soo qayb galaan shir weynaha ururka ilaahay idankii. Halkan maanta waxaanu ku fadhinaa ku magacownay guddidii qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka iftiin kaasoo ka qabsoomi doona 17 bisha dambe guriga xusbiga urur siyaasadeedka iftiin insha allahu tacaala ee gobolka maroodi jeex ilaahay idankii. Guddida magacyadoodu qabanqaabada waa sidan: kow, waa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Saxardiid Carab Ducaale, Sharmaake Cismaan Cali, Cabdirasaaq Dayib Cali, Xasan Cali Cilmi, Ilyaas Cabdi Cali, Maxamed Mahadi, Khaalid Maxamed Xuseen. Dumarkana iyagana waxaa ka mid ah Suhuur Maxamuud Xasan, Fahiima Maxamed Xuseen, Kawsar Siyaad Xasan, Nimco Daahir Xasan, Aamina Cabdi Cumar, Sahra Cabdi Jaamac. Runtii guddidaas waa 13 xubnood oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka iftiin. Halkan waxaanu ka shaacaynaa shirweynihii urur siyaasadeedka iftiin oo bilaabmi doona hadduu la yidhaahdo 17 ilaa 18. Waxaan leenahay taageerayaasha meel kastoo aad joogtiinba aad baan idiin salaabanaa, aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waqtiga inoo ilaaliya si wanaagsan uga soo qayb gala. Saa darteed kolleyta ururka urur ballaaran meel kastuu kala joogo, waxaan leenahay rag iyo dumarba waa inaad heegan haatan maalinta shirweynuhu dhacayo. Halkan waxaan ka shaacinaynaa ururka iftiin haddii ilaah shirweynihiisa inuu ka qabsoomayo gobolka maroodi jeex xafiiska ku yaala. Marka halkan waxaan leeyahay waqtiga ha la ilaaliyo bisha 17-keeda ilaa iyo 18-keeda bishay nagu soo socota. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumar inta ururka ka tirsanayd iyo inta ururka quruxda badan la kusoo biiri karaysaaba maalinta shirweynuhu dhacayo si mug iyo miisaan leh in shirweynuhu qabsoomo ayaa la doonayaa. Marka waxaan ogeysiinaynaa dadku inay ururka xil iska saaraan, madaxweynahooga daacaddaas ay u doortaan, ay dalka iyo dadka wax la yeeshaan. Cabdiraxmaan Bariis, Wararka Kiibl TV, Hargeysa.